السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وعن ونكسن دا وضيال كسو دو وضاها قدب وضاها واركينا دور كرون و هالكن آن ادين كسو قد بين دون دي اي به ادمو غلها فلينتا اي هير فدرال يو هير مامور غوليد و باق ادري شعبك اني سي وده جرعه اي ويستاغان دفاع دالك اي نكسو وده هرجيستان دقال كان اي قيب كنقضان لغول جرو تي بي الف degreena loo diray wariyasha maxalliga ah ee u shaqeeya warbaahinta caalamka waa gudaha dalka Itoobiye dagaala xoogan oo wali ka soconayo gobolka Wolo caasimadiisa Dise barakacayaashi magaalada Dise oo ka cabanayo in aysan haysanin gargaar ku filan oo ay qootaan Soomaali badan oo lagu xirxiray dalka Zambia dawadiyal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ciidamada militariga ee TDF ta ayaa waxa ay sheegeen in ay dul taagan yihiin magaalada Dise taasi oo ay sheegeen in ay gudaha u soo galeen magaalada dagaal xoogan oo dhowrkii maalin ee la soo dhaafay ka socday duleedka magaalada ay hadda warbaahinta tikreega waxa ay aad u bunbuunaysaa inay gacanta ay ku dhigeen qayb ka mid ah magaalada Dise inta badan warbaahinta ayaa waxa ay aad u tabinayaan gacan ku heenta magaalada ee TPLF balse warbaahinta maxalliga ah intooda badan waxa ay sheegayaan in militariga dalka Ethiopia inay ku sugan yihiin gudaha magaalada iyo daafahooda ciidamada TDF ta ayaa dagaal afar jihe ah waxay ku soo qaadeen magaalada iyaga oo doonayo inay gacanta ay ku dhigaan magaalada ciidamada aad u fara badan kuwaasi oo gabaarida gaashaan iyo uraalada saaran ayaa waxaa lagu soo daabulayay furmaha hore ee dagaalka gaar ahaan aaga Dise halkaas iyo inta badan labada dhinac ee dirirta ay ka dhaxeeyso mid kasta uu doonayo inuu helo libinta balse wararka lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in wali dagaalka halkaasi uu ka socdo ilaa haddana aan lagu kala bixin hadii lagu kala baxo magaaladani ayaa inta badan waxa laga cabsii qabaa guud ahaan abniga dalka Ethiopia in khalkhal uu galo magaalada Dise ayaa waxa ay tahay marin muhiim ah kaasi oo isku xiro saddexda maamul ee ugu muhiimsan dalka Ethiopia waa midka canfarta tikreega iyo axmarada magaalada Dise ayaa waxa ku nool dad badan oo muslimiin ah kuwaasi oo asal ahaan ka soo jeeday ama ay ka tagtay imaaradii Axmed Guray oo in badan Soomaalidana aad ay u yaqaanaan gobolkan hadda dagaalka uu ka socdo ee Wolo ayaa magacan Wolo waxa la baxay dad ka mid ah muslimiintii tikreega axmarada canfarta iyo qayb ka mid ah Soomaali kuwaasi oo isku milmay waxayna la baxeen si wada jir ah magaca Wolo waana gobol muhiim ku ah dhanka wax soo saarka labada dhinac mid kastana waxa uu doonayaa in gacanta uu ku dhigo gobolkan si uu u maamulo Itoobiya qaybaheeda kala duwan golaha fulinta ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa waxa ay baaq ay u direen shacab weynaha dalka Ethiopia iyagoo u baaqay in si wada jir ah loola dagaalamo TDF ta shirkani oo ka dhacay bahar dheer ayaa waxa shirkani ka qayb galay ama ba shir gudoominayay wasaaraha dalka Abiy Ahmed iyo waliba wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka Dermike McKinnon iyagoo halkaas kaga arinsanayay amniga dalka war saxaafadeed ay soo saar murtiyeed ay soo saareen aan dhahay ayaa waxa ay ku sheegeen in ay baaq ay u direen shacab weynaha dalka Ethiopia iyaga oo ka codsanayay in si wada jir ah loola dagaalamo kooxdan argagixisada ee TPLF arrimahani ayaa waxaad garan kartaa in dagaalka ka socda waqooyiga in wali fari ay ka qodneen tan iyo markii xukuumadda Abiy Ahmed uu soo dhisay ayaa waxa uu dalka u galay dagaalkaasi oo ah kii aad moodo in lagu kala baxayay labada dhinac ayaa waxa ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan waliba hubka noocyadii ugu dambeeyay wariyasha ku sugan ama ka howlgalo gudaha dalka Ethiopia ayaa waxaa loo diray digniin ah
in ay san wararka xaqiiqada ku saleysan ama wararka barbagandada ee laga faafinayo gudaha dalka Ethiopia inaysan u gudbinin warbaahinta caalamka kuwaasi oo iyaga ay ka howlgalaan ama ay ka shaqeeyaan. Warbaahinta ayaa waxaa loo qabtay wariba wariyashan ka howlgala gudaha dalka Ethiopia in 29-kii oo ahayd Ismaalnimadii shalay in ka bilaabato in aysan jiri doonin weeye Ethiopian ah amaba ka shaqeeyo TV-yada caalamka in uusan war aan la hubin ama aan tafatirneyn in uusan caalamka u gudbin karin. Arintani ayaa imaanayso kadib markii warbaahinta caalamka inta badan ay si toos ah ay u tabinayeen ama u gudbinayeen warbixino amaba barnaamijyo ka soo horjeedo dowladda Ethiopia, taasina waxa ay keentay in TPLF ay ka faa'iideyso barbagandadaasi iyaga oo u sii marinayo warbaahinta caalamka. Taadabatani ayaa waxa ay imaatay midda kale iyada oo laga cabsi qabo in wariyaasha oo inta tan iyo markii uu imaaday Abi Axmed waxyar laga dareemayay in ay isfurfurtay warbaahinta warar xaqiiqada ku saleysan ah inta badan qayb ka mid ah warbaahinada laga tabinayay, balse hadda waxaa la dareemi karaa in cadaadis la saaro wariyaasha iyo warbaahinta intaba, taasi oo keeni doonto in warka loo doonto oo keliya dowladda federaalka Ethiopia laanteeda warbaahinta. Barakacayaashii ka barakacay magaalada Dizay ayaa waxa ay ka cabanayaan inaysan haysanin gargaar ku filan, inkasta oo gargaar aan badnayn la gaarsiiyey. Haddana dadka halkaasi ku barakacay ayaa waxa lagu qiyaasay 750 qof, kuwaasi oo u baahan gargaar bini'aadnimo. Inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay gargaar aan aad u badnayn la gaarsiiyey, haddana weli waxa ay ka cabanayaan in gargaarka soo gaaray in uusan ku filneen. Wakiilka qaramada midoobay ee Mareykanka, Ambassador Linda Thomas, ayaa waxa ay todobaadkan ay booqasho ay ku tagtay qaaradda Afrika iyada oo martay wadamada Mali, Nigeria iyo Gabon, ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda dalka Ethiopia iyada oo ku baaqday in dalka Ethiopia marna hadda xiisadda ka taagan ee dagaal aan lagu xallin karin qaab military, balse loo baahan yahay in xaalka sida hadda uu u socdo wax laga bedelo. Linda waxa ay sheegtay in dagaalka hadda ka socda Ethiopia loo baahan yahay in loo bedelo wada hadal iyo in labada dhinac ay is afgartaan, taasi oo keenayso in xal waaro laga gaaro dagaalka ka socda waqooyiga Ethiopia. Soomaali badan ayaa waxa lagu xirxiray dalka Zambia. Gudoomiyaha jaaliyadda dalka Zambia ayaa waxa uu ka warramay mar uu la hadlay warbaahinta in Soomaali badan oo ku nool dalka Zambia iyaga oo masaajid ku tukanayo loo keenay gaari, halkaasina lagu qabqabtay dad aad u fara badan oo ku dhawaad 400 gaariyo. Dadkani ayaa waxa lagu xareeyay goob bannaan ah oo korka ka xiran, iyaga oo markii dambana loo kala soocay intii sharci lahayd in la sii daayo, intii kalena weli gudaha dalkaasi lagu hayo. Soomaalidan la xirxiray ayaa waxa ay ku noolayd dalka Zambia in ka badan 60 sano, balse intooda badan waxa ay u badan yihiin ganacsato dalkaasi ku leh ganacsi aad u waaweyn, dalkana dakhli soo geliyo. Mana ahan markii u horeysay oo Soomaali dalka ka baxsan xirxir ama dhibaato loo geysto. In badan ayaa wadamada Afrika lagu xirxiraa Soomaali aad u fara badan, kuwaasi oo inta badanna horumar aad u weyn gaarsiiyo dalalka ay ka howlgalaan ama ay ganacsiga ay ku leeyihiin. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan waruuxi dalyee dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xukuumadda ee baynmo nabadgelyo.